iyo isku soo noqoshada waxaa loo isticmaalaa ereyga make up. sagaal stick together. stick together waxaa loo isticmaalaa iyadana yani macnaheedu waxay tahay stay loyal and supportive during tough times. yani inaad daacad ahaatid oo qofkan aad caawisid qofka aad wada socotaan saaxiibka ah yani xilliyada adag. okay marka waxaa loo isticmaalayaa stick together. labadan qof yani hadday saas sameeyeen they sticked together. reach out. reach out ayadana waxa weeyaan contact a friend. contact a friend to offer support or connect. markaad saaxiibkaa la xiriidid si aad u caawisid ama iska xiriir caadi yani saas kusoo maaragtaan ay wada jir u haataan aad oo la xiriidid ayaa waxaa leedahay reach out. yani reach out qof markaad adiga aad la hadashid aad hadalka u bilowdeed ama caawi ama idinka ahaato xiriir oo keliya yani waxaa loo isticmaalaa reach out. 11 drop by. drop iyo by marka isku daro yani waxaa weeyaan waa markaad saaxiibkaa soo booqatid si lama filaanas. visit a friend informally. break up. break up ayadana waxa weeyaan yani waxaa loo isticmaalayaa kala tag ahaan end a romantic relationship but may still remain friends. yani markaas yani xiriir jecel yani halkaa ku dhamaado okay madaxa laga jaro ayaa loo isticmaalaa ereyga break up. kan waxaa weeye soomaalida aad bay u yaqaanaan inta badan dadka aad bay u isticmaalaan. okay end a romantic relationship but may still remain friends. yani qofka wali ex-kaaga ama ex-taada way ahaan kartaa laakiin waxaa weeyaan waad kala tagteen okay waa kala dhamaateen. marka inaa fahanteen arjeyna waxay su-aalaha qaybta commentiga aad inooga reebi kartaan. asalaamu calaykum waraxmatullah.